Bishara, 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 dad weyno idinkuna he idinkuna bil khayr dhaha dhamaan bishaariyada Soomaalida ee ku nool waddanka Ingiriiska waxaa la ogeysiinayaa in laga furay xaafada South Hall farmasi ay gacanta ku hayaan khubro Soomaaliyeed oo aqoon u leh cilmiga daawada iyo daaweynta farmasiga oo ku yaala xaafada South Hall ee galbeedka magaalada London waxa kale oo kuugu diyaara dhaqtarka qoyska oo hadii aad u baahan tahay aad si gaar ah u arki karto dawana kuugu qori kara gaar amma ba private prescriptions hooyo sahray dawadan maxaa lagu qoray aba sakiyo dawadan maxaa loo qaataa su'aalahaasi meesha way ka baxayaan waayo he waxa ku jooga shaqaale Soomaaliyeed oo ku takhasusay aqoonta daawooyinka what are you waiting for qu'est ce que vous attendez au fas waren sino valentine wa he ya maxaad sugeysa farmasiga fountain ee xaafada south hall sidoo kale waxaad ka helaysaa talaalka cumrada iyo xajka dhakhtaraal si gaar ah ula kulanta oo ku qori kara dawada buuxinta arjiyada caafimaadka gaar ahaana nooca taga sida qaybta caafimaadka faahfaahin dheeraada fadlan wac telefoonada shaashada kaaga muuqda